ilaahay qabsataan oo isagoo idin kulmiyo idin mideeyo oo tafaraaruqa iyo khilaafkana aad iska ilaalisaan. Xablullaahi waa sharcullaahi wa diinu, waa ilaahay sharcigiisa iyo diintiisa. Qabsashaduna waxay noqonaysaa in lagu dhaqmo ictisaamka, waxaa la yidhaahdaa waxaad ka baqayso ee ku dhibaya waxaad kaga gabato. In sharciga ilaahay raacitaankiisa iyo ku dhaqankiisa iyo ka edab dhigashadiisa iyo ka dhaqan yeelashadiisa laysaga dhigo ilaahay cadhadiisa iyo ciqaabka rabbi subxaana wa tacaala fi dunyaa wal aakhira. Xablullaahi waa kitaabullaah wa sunnatu rasuulillaahi sala allaahu calayhi wasalam, waa ilaahay kitaabkiisa oo qur-aanka, waa axaadiista nebiga calayhi salaatu wasalaam ee saxiixa oo loo fahmo oo loo fasiro siday u fahmeen salafu haadihi lumma, ummaddan qaybteedii hore saddexdii qarni ee khayrka badnaa. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu yidhi khayru nnaasi qarnii thumma aladiina yaluunahum thumma aladiina yaluunahum. Ilaahay kitaabkiisa iyo sharcigiisa iyo diintiisa in lagu dhaqmo oo nolosha lagu saleeyo, ilaahay subxaana wa tacaala in badan buu kitaabkiisa inagu amray. Waxaa jira aayado la macnaa qaybtan xadiida ka mid a, minhaa qowlu llaahi tacaala wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraqu, ilaahay xadhigiisa qabsada oo ku midooba, iskhilaafin oo tafaraaruqina. ومنها قول الله تعالى فاستمسك بالذي أوحي إليك قبصه كدك كلغو وحيودي وامر كسع النبي محمد عليه الصلاة والسلام ومدي سناء اللو وداقي سوك وجهن. ومنها قول الله سبحانه وتعالى فاستقم كما أمرت ومن تاب معك وتوصنو نبي محمد أديقا يعدك الرعدي أكر ما يسيبا sida ilaahay subxaana wa tacaala uu idin amray oo ilaahay amarkiisa ku socda oo ku noolaada oo ku dhinta. walaa tafaraquu buri nebigu calayhi salaatu wasalaam, wuxuu rasuulku tilmaamay waxa qudhee ummadda midayn karaa inuu yahay alictisaamu bixablillaah, ilaahay diintiisa in la qabsado, taas ayuunbaa midayn karta. ولو أنفقت ما في الأرض جميعا ما ألفت بينهم حول ضدك الله سيكم منه بكران وحدولك يا الله أردنا عدد نبي محمد أقيم الله هيد قلوبته هذا ماد مديسين بول إلهي سبحانه وتعالى ولكن الله ألف بينهم إلهي نوحكم مديي كتاب كا قرآن كا واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم. حصوص تبوري إلهي مراد علده قوايا هيدين وإسلام نمدى أرتين ونعمة إلهي دين سيئة وإسلام نمدى إيا قرآن كاولا لا تكون قوتين وإلهي سبحانه وتعالى ويدنكم مدهي قبيال إيدات كما مدهي صح وبصل وميلبا حبنتي اللي قبتبا حبن كلا كسي دنبيصة إلا أي كلا كحيصو لابد إسكو آباء إلا بهو يأي كلا دلين إكلا هو يدع مصالح دا الدنيا داد كما ميدا إسو وي تشوك تما نغطو مر بچن بي آي دي غيسا إلا أي شرعي سي دين تي سنبا ولا للغو نغن كرا. إنما المؤمنون إخوة المسلم أخو المسلم. إلا أي سبحانه وتعالى aayadda sad arkaysaan wuxuu ku jamciyey sa rasuulkuba xadiidka ugu jamciyey laba arrimood. Arriga koowaad oo ah ilaahay sharcigiisa iyo diintiisa in la qabsado oo iyada oo loo dhan yahay wactasimuu waw al jamaaca waa dadka oo dhan. Arrinka labaadna waa nahyu can itafaruq, ilaahay wuxuu u diiday dadka muslimiinta inay tafaraaruqaan oo ay kooxa kala noqdaan inay qabyaaladii kala kaxayso iyo abtirsiin oo taasi ay ku cilloobaan oo ay ku kala tagaan, inay xisbiya kala kaxayso mid siyaasadeed oo maanta la sharciyeeyeyba oo laba shu aysan ahayn, waynu arkayno colaadda iyo nacaybka
iyo dhibaato umada ay dhex dhigtay waxa kala iyadana kamid waxa umada kala kaxaynaya al-intimaa ila al-ahzaab ad-diiniya in qofku xubin ka noqdo xisbi diineed oo umada inteedii kala uu ka soo cmo la yajuzu al-intimaa ila al-ahzaab siyaasiyati wala ila al-ahzaab ad-diiniya ahsaabta siyaasadeed iyo diineed midnaba qofku xubin inuu ka noqdo ma banaana waa inuu xubin ka ahaado jamaacatu lmuslimiin oo dadka muslimiinta ah ee ku kulansan madaxweyne muslima oo u taliya rasuulku calayhi salaatu wasalaam markuu ka waramay fitanka dhacaya xudayfa wuxuu yihi maxaad ii amraysaa rasuulka ilaahayow rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu amray biluzuumi ljamaaca inuu jamaacatu lmuslimiin laazimo laakiin jamaacaad iyo axsaab kale oo ummadda kala geynayo tafaraaruq dhex dhigaya inuu intimaa u sameeyo xubin uu ka noqdo rasuulku waa u diiday siduu leeyahay alqurtubi raximahu allahu tacaala abulcabbaas fi lmufhim xadiidka waxaa ku jirta buu yidhi diidma la diiday alintisaab ila alaxzaab inuu axsaabta jirta qofku xubin uu ka noqdo tafaraaruqu wuxuu meesha ka saarayaa iskaashigii ummadda tafaraaruqu wuxuu meesha ka saarayaa iscaawintii isjacaylkii wuxuu meesha ka saarayaa midnimadii colaad ayuu dadka dhex dhigaya tacaddi xadgudub iyo baqyi dulmi iyo dhibaato laysu geysto af iyo adinba leh ayuu sababayaa ilaahay hadduu raali ka yahay dadka muslimiinta ah inay xaqa ku midoobaan oo tafaraaruqana ay iska ilaaliyaan taa macnaheedu waxa weeye ilaahay raalli kama aha bal ilaahay waa ka cadhoonayaa dadka muslimiinta ahi inay tafaraaruqaan oo axsaab iyo madaahib iyo kooxo inay u kala baxaan waxyaabahaasi aynu sheegnay iyagoo daraaddood u qaybsamay ilaahay baynu subxaana wa tacaala weydiisanaynaa an yajmaca kalimata almuslimiina cala alxaq inuu muslimiinta ku mideeyo xaqa uu soo dhiibay nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam أسباب الفرقة إله سبحانه وتعالى إنه كدويه ودحده ودو كساره أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا أما بعد أيها المسلمون عباد الله قلب كصد هذا رسولك عليه الصلاة والسلام الشاقي inuu ilaahay addoomihiisa raalli uga yahay waa wa an tunaasixuu man wallaahu allaahu amrakum waa inaad naasixiin u noqotaan kuwa daacad u ah cidda ilaahay subxaana wa tacaala taladiina u dhiibo ee muslima baa loo jeedaa sida aayaddu ay fasirtay waaiicu llaha waaiicu rasuula wa ulil amri minkum ay min almuslimiin jumladani kuma jirto xadiidka riwaayadda muslim laakiin riwaayaadka kale ayay ku soo aroortay man wallaahu allaahu amrakum waxaa looga jeedaa qof kasta oo madaxa oo muslima oo dad muslimiina u talinaya wuxuu rasuulku tilmaamayaa sida ay tahay inay ula dhaqmaan iyo waxa ay tahay inay kula dhaqmaan waa annusxu waayo diinta ayaaba sidaasa si uhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam addiinu nasiixa qulnaa liman yaa rasuul allah qaala lilaahi walikitaabihi walirasuuli waliaimati lmuslimiina wa caamatihim maxaa looga jeedaa munaasaxada munaasaxada waxaa looga jeedaa in daacad loo noqdo oo dadka madaxda wanaaggooda laga taliyo xumaantooda iyo hagardaamadoodana laga shaqeyn in lagu farxo wanaaggooda iyo horumarkooda wixii dhibaato ee soo gaadhana in laga naxo oo qofka muslimka ah sidii naftiisa ay ku dhacday oo kale uu dhibsado in lala jeclaado wanaagga diineed looguna duceeyo inay ilaahay diintiisa ay ku toosnaadaan wixii khalad ka dhacayna ilaahay inay uga toobad keenaan ilaahay sharcigiisa iyo diintiisa dadka inay ku hogaamiyaan in aan la habaarin oo in dadka madaxda la habaaraa calaamaadka dadka wanaagsan ka mid maaha waayo waa qof ummaddii hogaaminaya hadduu habaarku ku dhaco ummaddana wuu la halaabayaa waa habaarkaa ku dhacay waa habaar taladii ummadda iyo hogaaminteediina ku dhacaya ahlu sunna qadiiman wa xadiidan
dadka madaxda way u duceeyaan, waxay ugu duceeyaan Ilaahay inuu hagaajiyo. Bitaana saalixa, dad wanaagsan oo talo fiican siiyana Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ku arsaaqo. Dadka talada xun siinaya sharciga Ilaahay khilaafsanna Rabbi subxaana wa tacaala inuu ka ilaaliyo. Munaasaxatu ulaati lumuur waxaa ka mid ah in wanaagga lagu adeeco sida Ilaahay bayna amray, oo amar diidaan lagala hor iman. Ya ayuha aladiina aamanuu atiicuu llaha wa atiicuu rasuula wa uliil amri minkum. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi Ilaahay adeeca, oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam adeeca, oo dadka talada iyo hogaaminta idiin hayana adeeca. waxaa lagu adeecayaana wax macsiyo sharciga Ilaahay khilaafsan maaha, taa cidna laguma adeeco. Nabi Maxamed baa yidhi laa taacata limakhluuqin fi macsiyati alkhaaliq, makhluuq lagu adeeci maayo ma banaana in lagu adeeco wax lagu caasiyayo allaha khaaliqa ah. اسمع واطع ما لم تؤمر بمعصيه بر نبي عليه الصلاه والسلام. ما قالوا يال قفك مدحده كو تليا انت ان وح معصيه لو امر هدي معصيه لو امر معصيه عندنا كو ديعميس عيد ولب الهي با كوين سبحانه وتعالى ان لا امر قاطو او لا ديعانا وغمدن. مناصحه ولاه الامور وحكمده ان ان ددك لو كيين ولا هركينين ومدد دنتيدا ماها إن مدحدي ومدد الله إسكار كينو واي إن بدقل يتشيري ميسو ديني أدوية تونا دادك وباقي أهان ميسو دي مدحدي يددك يوتليان الله إسكار كينو الله إسكود ديرو. لما أنا أعرق من أي صومرين عالمك سيد أهل العلم وإي شيقين على مر التاريخ عيد قف مدحة ومسلمين كورتما ومدد كدير تي تلدي سند دي وارنت نوع عاسية فايدة كنتي خسارة بالوقت هذا انت لنقوى انو تشوغني تصالى ياشا عالم كاينو كوارقنا انو وحن فيليا هدينو سيسحا عقل جين يقرات كينو غشا قيسينو انو تصالى انو وقو فيلان تاي قدكي مسلمين تاها اي مدحدو دي ايه قلفتو دو قدلولو انك ينو قصان تبادن لها كوري ميكو كعي وحا اي كده فين اي نقصان دينه دي يميدا الدنيابا وينو عرقنا وامد نوم وقتوي. ونصحة ولاة الأمور وحكم إذا إن لقب بحين بمعنى إن الله رد قال من أن لتشبهدين هو بأن الله قادر وقف كستو مضحة ومسلمة أي أرنت نوع عاسية حق له. مركو رسول كشيك يا آخر الزمان كان إيمان دونان ضد مضحة وأن ولاك سنين وإلهي سبحانه وتعالى الشرع جنسي الدين تيسسيها هيدان قول رقم هاين أي صحابة يرادنا فلا ننابذهم بالسيف يا رسول الله ميانا سيف كرسي كتورا أي رسول كيلا يو رسولك عليه الصلاة والسلام يقول الله ما أقاموا الصلاة فيكم ما يا انت أي صلاة نحن نكو أغيان هبو مقاضا كرتان هذل oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash. Hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8 afargees ama xidig 2 afargees. isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.